ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa mustaqbal media ee xildhibaan Cismaan Xaaji Cali. Midda xigta kusoo dhawow ee wareysigan aan uga hadlayno, maadaama 2020 loo socdo ay tahay doorasho in dalka ay ka dhacdo, waxyaabaha u qorsheysan ee xildhibaanada ku jira ee baarlamaanka haddii ay noqon lahaayeen golaha sanadka iyo weliba golaha shacabka, maadaama golaha shacabka aad ka tirsan tahay, gaar ahaan guddiga dastuurka ee isku jirka labada gole, bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee guddigaasi ay qabteen ama guddigaad adigu ka mid tahayba doorka aad ku lahayd, haddii aad nala wadaagto. Waa mahadsan tahay Nasriin, adiga iyo raadiyaha mustaqbalba. Runtii guddiga dastuurka ama guddiga la yiraahdo la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu ka mid yahay guddiyada runtii aad muhiimka ugu ah howlaha dowladda. Guddiyada kale waxaa magacaabo ama si oo magacaabisa u sameeyo guddoonka golaha, laakiin guddiga dastuurka wuxuu kaga duwan yahay dastuurka faraya in doorasho lagu galo tartan sida guddoonka loo doortay oo kale. Ayaa golaha shacabka xubnihiisa runtii u doorteen tartan baan galnay, runtii dad badan oo igaga aqoon badan iyo aniga ayaa ku tartanay runtii kursiga ama qofka ku matalayay guddiga dastuurka. Runtii marka sidaas ayaan u guuleystay 5 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 5 xubnood oo golaha aqalka sare ah oo laysku daray. Waa haddana waa guddi ka kooban labada aqal ee golayaasha. Haddana weli waxaa ku sii jiro oo nala shaqeeyo qaybteena guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka xubno ka socda ama wakiilo dowlad goboleedyada. Runtii marka saas ayuu guddigu wuxuu uga kooban yahay 16 xubnood oo runtii shaqo aad u adag muddadii uu dhisnaa. Runtii waqti horeba waqti badan baa naga lulumay isqaqabsi iyo dhanka wasaaradda iyo howlaha iyo, laakiin muddadii dambe oo aan runtii isla jaanqaadnay guddiga madaxa bannaan ee isaga u xil saaran draftinka ama qorista dastuurka iyo guddiga la socodka oo isagu kii hagaayay ama direct greenaya ah, runtii si wanaagsan ayaanu meel fiicanna waa soo gaarsiinay, si wanaagsanna waan u wada shaqeyn. Ka xildhibaan ahaan, waxyaabaha dadaalka aad ku leedahay hawsha guddigaas maadaama dastuurkii lagu guda jiray ka shaqeyntiisa intee bay gaarsiisan tahay? Aad bay horta muhiim u tahay Nasriinay, matalaada qofka xildhibaanka ahi ama guud ahaan baarlamaankaba 3 shaqo oo waaweyn ayuu qabtaa. Runtii midda koowaad waxa weeyaan waa inuu xeerar waa inuu soo saaro, waa xeer runtii ama shuruucda dalka lagu dhaqayo, dowladdu ay ku dhaqmayso xeerarkaas. Marka dee qofka matalaada baarlamaanka jooga, dee waxa uu deegaanka uu matalana wakiil uga yahay, ummadda Soomaaliyeed wakiil uga yahay, inuu dee contribution-kiisa iyo aragtidiisa iyo ra'yiga uu ka qabo iyo aqoontiisa inta ay gaarsiisan tahay inuu ku biiriyo runtii shuruucdaas, talana uu ku yeesho. Marka doodaha baarlamaanka markay ka socdaan ama hindis sharciyadada la keeno, dee waxay muhiim u tahay qofka xildhibaanka inuu leeyahay aragti runtii ama aragtiisa ha lagu raaco ama ha lagu diido, laakiin waa inuu wax uu fahamsan yahay oo uu dee rabo inay sharcigaasi uu xiriiriyo ama uu sharcigaasi uu ku dhaqmo inuu sameeyo. Dastuurka marka laga hadlayo waaba dee xeerkii ugu sarreeyey waaye ee lagu dhaqaayo dalka, ee runtii isaga u ahaa dhammaan isku xiraha federaalizmka ama dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka annaga dastuurkeena qabyo ayuu ahaa Nasriin, saad ogtahay, oo August 2012 ayaa ergo runtii ku ansixisay si oo maaragtay ku meel gaar ah, wuxuuna farayaa marka dastuurka in baarlamaanka uu isagu u leeyahay awood inuu dib u eegis ku sameeyo, inuu ka soo saaro dastuurkan waxyaabaha runtii u baahan. Annaga ka guddi ahaan waan kala qaybinay, weliba xitaa 3 qaybood baan u qaybinay, oo waxaan dhahnay qayb waa qayb farsamo oo u baahan in luqadda iyo khaladaad ku jira iyo laga saxo, qaybna waxaan dhahnay waa qayb u baahan in wax lagu daro qodobada qaarkood ama wax laga reebo ama meel ay ku jiraan laga saaro oo cutub kale loo geeyo, ilaa qaarkood baa laga yaabaa inay si oo mixed ay u qoraayeen. Waxaasi waa labada qaybood, iyo qayb saddexaad oo ah in wadahadal dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka yeeshaan sida wadaagga awoodaha iyo maxaan ku dhahdaa khayraadka iyo maxaan ku dhahdaa fiscal federationka ama waxa loo yaqaano maamulka maaliyadda iyo sida cashuuraad, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed. Marka runtii arrimahaasoo dhan ayaanu ka shaqeynay. Maantadan aan kula hadlayna waxaan diyaarinay nuqulkii ama qabyo qoraalkii labaad
دستورك ما دام كي هو حامد كبير جار قبي قرال بان ديارنا قبي قرال ميسرن او رنتي عتب يديسي الى 16 عتب الى بقول يو دوري كنتون قضب فقروين انت مركي هو و خا 15 عتب ما عتب با لو سيادي عتب بدن واه واخ بدن بان بدلي واخ بان اسكو درناي كو سو سو زيادنا وا رنتي شقه او وباهن وين هول اد ودي بدن رنتي دولت غوليديه ايان او تلا غله تا لفتركوده اني ييشان عتب غار اه او رنتي امورهوده لو وخيده وباهن ان دستورك اي كو ييشان ايان كو عدينا مركا هدا وا 16 عتب قبي قوراالكان انكستو ولي ودا او كو جيرو لا تشي ايو ومرايو غولياشو لاي ودمن يا وان غرتي مركا ان كسو غودوبنا كالينتا اد كو ليدهاي غوديغا دستورك ديبو ايغيستا دستورك بارلمانكا مركا لا فيريو خيلبانادا غولها شعبكا وخي كو فديان ديغان دورشو كا ورن با ديغان دورشادادي laga soo doortay dadka ku nool iyo waxyaabaha aad soo balan qaaday xilliga aad olaha soo gelista baarlamaanka markii labaad aad ku jirtay maxaa ka bedeshay in masalan waa runtii su'aal muhiim ah weeyaan horta xaqiiqan waxa weeyaan dawladda goboleedka ama deegaan doorashadeedo waa aniga waa koonfur galbeed ama dawlad goboleedka koonfur galbeed waaye khaasatan hadana gobolkan shabeelaha hoose runtii umuuro badan oo runtii gobolkaasi u qabsomay oo dhanka amniga ah ama dhanka horumarka ah ama dhanka sida matalan kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda runtii wadadan isku xirta afgooye iyo muqdisho oo runtii deena laga caawiyay dawladda federaalka umuurahaas runtii anaga dee wax oo inaan dee qorshaha wasaaradda iyo wixii dee tabar oo dawladdu ay hayso inaan dee ku gacansiino oo aan ka raadino mooyaane wax gaar ah hadda waad ogtahay budget gaar ama miisaaniyad gaar ah oo runtii xildhibaanka uu u leeyahay inuu deegaan doorashadiisa ma jirto laakiin haddana saas ay tahay tabarta dawladdeena iyo waa kaga faa'iideysanaa iyo wixii kaalmo loo heli karay oo runtii gobolada si oo cadaalad ah loogu qaybiyo marka runtii inahaasaan isu ku haynaa iyo wasaaradda qorsheynta iyo xukuumadda federaalka waxyaabaha ay muhiim xitaa xukuumadda dowlad goboleedka marmarka qaarkood aan talooyin iyo meesha aan ka tirsanayn inaanu ugu biirano deetan intaasoo isu biirsatay baan ku gaarsiinaa deegaanadeena wixii karaan keena mudane ma jirtaa marka baahiyo ay ku soo gudbisteen dad laga yaabo in deegaan doorashadaada ay ku nool yihiin ama dadyow kale oo aad ka jawaabtay ama shakhsiyan ba aad u fududaysay maadaama aad shacab matalaysa way jiraan runtii waxyaabo badan oo aan u fududeynay ma dhihi karno horta runtii dee sidii loo rabay baan u qabanay laakiin way jiraan umuuro badan oo runtii aan wax ka qabanay ama dugsiyo ah ama caafimaad ah ama xitaa aanu ugu dadaalnay inaan iyaga xitaa u helno MCAgyo yaryar ay ku umulaan iyo inaanu annaga u raadinay dad gaar ah iyo cid maxaan ku raadaa naga caawiso runtii inahaas ku daynay wixii ka hirgalayna way qabsoon wax kalena jidka ayay kusoo jiraan marka xildhibaanada tusaale deegaan doorashadaada oo kale kasoo galay ma isku xiran yihiin oo si koox koox bay uga shaqeeyaan horumarka iyo baahiyaha deegaanadaas ka jiro mase si shaqsi shaqsi ah ayay dadaaladaas u sameeyaan runtii baarlamaanka sidiisaba nasriina shaqsi shaqsi waxba kuma qaban karay baarlamaanka sidiisaba waa gruub waa runtii inay koox iyo dad isku aragti ah iyo isku runtii dee soomaalida maanta dee waxa u mideeya waa umdiqaabka oo qabaliga ama waxaa la yidhaahdo hanaanka qaybsiga awooda oo ama 4.5 ayaa runtii dadku ay ku dhib qabaan laakiin haddana iyadoo taas jirto ayaa laga yaabaa aniga hadda 4.5 meesha aan kaga jiro iyo deegaanka wax la qaybsanaya waa ku kala duwannahay macnii anigu dee 4.5ka cidda la ii sheegayo iyo deegaanka aan ka tirsanahay way kala duwan yihiin saas awgeed marka waxaan ku khasbanahay in xildhibaanada aan isku bii'ada nahay aan isku deegaanka nahay inaanu kala shaqeyno wax alla wixii ku saabsan howlaha deegaan doorashada oo xagga amniga ah ama xagga horumarinta ama xagga bulshada wixii loo tari karayo marka waa group working ma isleedahay sida ay xildhibaanada uga jawaabayaan baahiyaha dadka ku nool deegaanadii laga soo doortay waa si ku filan ama ugu yaraan u dhow aba ka yaaban taasi nasriina waa tabarta dawladda ay ku xiran tahay waa ogtahay dee annaga duruufaha nagu xeeran ee runta dawladnimadeena waa ogtahay dhaqaalaheena iyo miisaaniyadeena meesha ay marayso waa ogtahay xaaladaha amni ee ka jiro runtii wax u dhowna xitaa lama hayo laakiin at least in dadkii uun laga warqabo oo wixii markaas dee primary needska ah meelo qaarkoodaba laga yaabaa in haraad loogu dhintaba iska daa wax kaleeto meel qaarkood ba marka duruufahaasaa lala tacaamulaya
maalinba maalinta ka dambeysana waa waxaa la waxaa uun la soo tallaabo hore loo qaadaya insha allah waana la wanaagsanaanay. Taas bedelkeeda waxaa laga yaabaa dadka muwaadiniinta qaarkood inay dhib badan ka maraan helista dadka ku matala baarlamaanka oo kale, dhowr marna ay ashtiko ka muujinayaan oo si shaqsi shaqsi ay kula wadaagayaan, taas oo kale ma dhacdaa? Nasriin, runtii anaka kulli hadda anuka cismaan ahaan dadku waa laga yaabaa afkaaraad waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin anigu mana leey waayo welibana dee waxaa ii degsan qorsho ah inaan dee runtii saddexdii biloodba mar dadka elderska ah ama dhallinyarada aqoonyahanka ama aan la kulmo bilbil ciddi aan u heli karo inta karaankayga hadba sida duruufaha iisaama marka iska warqabista oo xagga xiriirka telefoonka maana xitaa aragtiyo iyo maxaan ku irahdaa dad igaga maarata igaga soo waramo marka runtii xagga communicationkeenu aada buu u sahlan yahay. Waan gartay. Baarlamaankii sagaalaad waad ku jirtay, baarlamaankan tobanaadna qeyb ayaad ka tahay. Markaad fiirisa labada baarlamaan, inkastoo ay ku kala duwan yihiin tirada xildhibaanada ku jira oo dad badan oo saaxiibada laga yaabo inay xilliga labaad soo gelin, maxay ku kala duwan yihiin aad isleedahay? Waa runtii dee laba waqti bay kala yihiin. Baarlamaanka sagaalaad runtii waa ka mid ahaa weliba guddi runtii ugu wax soo saarka badnaa baan ka mid ahaa, ugu digay maaliyadda maamulka iyo miisaaniyadda ayaan ka mid ahaa, xogeyihiisaan ahaa, runtii shuruuc oo aada waxtar u leh oo dhismihii bangiga dhexe iyo kuwii maaliyadda iyo shuruuc badan iyo arrimaha xitaa lacagaha iyo money laundry waxaasoo dhan baanu ka shaqeynay xilligaas. Si runtii aada u cajiib badan ayaan ugu matalay runtii dadkii deegaan doorashadeeda u ahayd iyo guud ahaan dowladda federaalkaba. Runtii siyaasad kala duwan baa jiray, siyaasaddu wax meel iska fadhiya maahan, waa dhaqdhaqaaqaysa. Runtii khilaafaad baa jiray oo runtii iyo maxaan ku dhahay isqabqabsi oo baarlamaanka iyo maaragtay ama xukuumadda iyo baarlamaanka, waa runtii saad ogtahay laba ra-iisul wasaare ayaa meeshaasi ku risaaleyshu ku sameeyey ama xilka looga qaaday. Marka duruufahaas qallafsan iyo waa kaga duwan yahay baarlamaankan, inkastoo laftiisu khilaaf ka marnayn oo guddoonkeenii laftirkiisu dee khilaaf iyo lagu baxay oo anaga marka hore xukuumad ayaa lagu mashquulay, laakiin hadda guddoonka baarlamaanka ayaaba laga yaabay in guddoomiye jawaari uu arrimihiisa markay socdeen oo waqti badan ay hakadeen hawlihiisa, laakiin runtii wuu ka khilaaf yar yahay uuna ka fursad fiican yahay xagga shuruucda iyo soo saaristiisa baarlamaanka tobnaad. Marka waaye aragnimadaada ku dhex jirka baarlamaanka marka aad fiiriso markii uu jawaari meesha ka baxay oo kale, ma isleedahay xoogaa baarlamaanku way saameystay waaye aragnimadiisa marka loo fiiriyo, mise waxaad isleedahay hawshu way sii socotaa markaan kasoo gudubno khilaafaadkii xukuumadda oo hareen jiray? Runtii guddoomiye jawaari meesha kama bixin, waa xildhibaan golaha ka tirsan, laakiin guddoonnimadiiyuu ka tegay soo maa uu ka tegay guddoonkana dee sidiisa dee baarlamaanku unbuu afhayeen u yahay, guddoonku wax gaara uu qabanaya ma jirto. Baarlamaanku waxaa shaqeeya guddiyo runtii u xilsaaran oo iyaga wasaaradaha xukuumadda ku lamaanan oo guddi walba waxbuu xiriir la leeyahay wasaarad, deetana saas ayay kula shaqeeyaan. Wixii ribood ay soo bixiyaanna waxaa la keenayaa bilinariga ama golaha weyn ayaa la keenayaa, wixii guddiga joogtada kasoo gudbo. Saas ay tahayna haddana guddoomiyihii hore guddoomiye jawaari marka uu joogo Muqdisho runtii gurub gurub baa loogu tagaa. Weliba annaga hadda qaybteena dastuurka talooyin badan buu na siiyaa, waa agtiisaanu qaxwada ku cadnaa, waa runtii guddigeeda si toos ah ayaan talooyin uga qaadanaa runtii, maadaama uu oday dowlad yaqaan ah oo runtii in badanna kasoo shaqeeyey umuuraha dastuurka. Oo aad ogtahay xitaa uu ka mid ahaan jiray markii hore intaan dastuurka kumeelgaarka la diyaarinayay khubaradii loo diyaariyay inuu ka mid ahaa. Marka runtii waa ka faa'iideysanaa, umarnaba makala ma ismoogin. Waan gartay. Marka la fiiriyo howlaha guud ee baarlamaanka hadda uu wada oo sharciyada ay ugu waaweyn yihiin, inkastoo waqtigiiba uu gabagaba yahay, misleedahay sharciyo muhiim u ah dalka ayaa lasoo saaray inkastoo dhibaatooyin tiro badanna ay dhacayeen mararka qaar? Runtii shuruucda hadba waxay ku xiran tahay shuruucda lasoo saaro, nasriinay laba qeybood, shuruucda hortabinta u leh ama shuruucda baahida loo qabo dee xukuumadda keenaysa. Shuruucda xukuumadda keentay waxaa hadda baarlamaanka la yaalo ama wixii hore ay u gudbiyeen shuruuc runtii waxtar leh oo runtii aada tii la dagaalanka musuqmaasuqa, tii maxaan ku dhahday isgaarsiinta, tii saxaafadda, oo runtii waxyaabo badan baa horta shuruuc anfac leh baa baarlamaanku ka gudubtay. Kuwana laga yaabay inay arrimo siyaasadeed ay dib ugu dhaceen, oo hadda kii matalan khayraadka oo kale waad ogta heshiis ayay ka mid ahayd oo runtii si qurux badan buu hadda madaxweynuhu u sayaxay, oo hadda rajo weyn baa laga qabay in insha allahu dee
هذه إلهي لا دين عفنتي وقت يدنا قد أمات إن ذلك يهنتي مال جلين إيو شركات إيو هنتي أمني جينا مركو سوى هكا هكذا فلا رفع عمر الله سي قاضي شرعي قد دور شوينك أوكال عيا مركي أقدم بيسي مال مارسين إنك استوغلها سنة كانوا أكاقود بيو صحيحة مدحوينها أسوغيو شرعي قاس مركا عاد في رسوقابك ودسين إنك استوغر سيادة مبعان كفا قدي دون شرعي قاس وعن بلشيدة كوبرينو مثلا هاي واسي ودن كان دورشا لابدكم كوي لابعتنك وكو قليكا كنتي هرتا شرعي دورشو ينكا مصرين اي فايدابو بشي لحاد بان وريال ودوك سيتو انكا وحالو قاري هشيس اي دولة قولي ديادة اي دولة فدرال كو اي كو قاري كنتي موضل اما نوع دورشو كاومي هبسان كاسبو ها نوع دورشو وحي قاتين ايو كيل الهجري بيئة اما وحالو يقان بروبوشن ار برسنتيشن وأنتي سألت عقبات بدن إيو خلاصات بدن إيو إن أنتي لو إلى لين كريم سامي قيب سجى إيو إن أنتي حزبي وصوشا راح يو أو تدخل لنا أنتي لبقتها أحزاب ما لها لذلك الجلي وقفل وكيف كرا لو بغشان إيو تدوعتا حاجات كانوا قانا يساعدين ما متى الحزارات بعد نقول متى حزب الدهيل ما هي بقول كراس وأركان يسمرك كنت وحياة بدن بعد ما يشاس إلا ذاك يعني مركا مركي xeerkaas uu soo gaaray golaha qodobba ku jiray oo dastuurka aan waafaqsanayn iyo waxa ku jiray arrimo kale oo u baahan in la saxo barnaamijka ama gudoonka barnaamijka waxay u xil saareen guddi ad hoc ah oo si fiican u soo shaqeeyay 15 xubnood waxay la soo kulmeen runtii kulamo badanna way yeesheen sidii warbixintoodii ku jirtay dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada iyo dhammaan dad badanna way soo arkeen كنت مركب موديل كي أها بروبوشن على برستيشن كأما وحل هاي كلوس ليستيكا أو أحزاب الموتر تمي وكنت مدام تروين كود إيقاتين وحي يكون بدلين مت مت كان لينا هرايا جوليستا أما إس إم بي إس إم بي أي يكون بدلين أو كنت أها سوينا نوع حزبي وصو شرحة يقفك ديجان دورش أنا وكا كا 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 كل قيم قلي دورش وكل قلي ديجان دورش أنا كنت لغونا إلى عرين كرو حب قيب سيجي سومالد أو هنتي أنا هين دلكو دن إن عن مركز تقول لي ره حب قيب سيجي هل إلى عليو أما واحد 4.5 كا ده مركز 4.5 كا للجبي وين 2.75 كنا لبابي لو بقصير تلات كنا نمشي قبعلو لكن لو بس ويسلا سعدي لو بقصير تلات وجرا يو يعني واحد واحد دوت واحد أركيس كراس كا جيو عد كلا قاعدة يا بس قلبي كا جلي يزوا لكن هدي نمبر كاس وبدلمو أو مركز ده دورش وقفي عدا أو هدي ربان هل في ملها صوت وذا قلنا برلمانك لكن متلاد أو رنتي ضد ممكن سوي هاي إلا لقى جاري وأنا أكيد روفه كحيرة ولقى فرصة وياه مرك كم بالقاطي هنتي مهل في عم بنمرة أقل كسر هذا ويسو وحيابي كسو بالدليل وأقول له وحنا ملاين يا إنقلها شعب كان مردو لكن دون جبل وسوي علينا أو يجون رنتي وحيابي لقى يري تابتين إن تلفيريو لو عذيو أما كرة عان أقل كا أما جديدة لكن هذا وحوين ما بيجرب إن شاء الله مخصص هذا حفظ كم حوينا ما دام هذا النظام كحزبية لو جوريو إنك استوى الحزبية حتى عن لك علشان دينين أو عن لصوص عن ترى حزبية ير أو إلا يكون تن حزبي سياسة يعني إلى هذا كنتني أفر الديوان كشان تاع ما جرت حزب سياسة ده أتكون جرتوا عدوني سين لابد يكون كوي لعتن كعت قصوا قش مرك على السياسة ده نسلي وما حسن تاع رنت وصلت شكت واي أحزاب تاع سياسة ده هذا سيدك من الجار كأديوان كشان كنت حزبي وحو قضية برنامج أركتي كنت أحزابته إن أنا وقتها ما تقابك إيكو بسيهين حزبي كنت أركتي دي سأبقى قان عيسو ودل كان وقان كيس يصدق ومعرته وإتجاهه ومرايو كنت أدي ويرتهي مركب وحا مهم كأوحوية وحي كمد هاي الشروع دي نوتا ليبيا كمد هاي مركب دور شدي قليني إنه الله بس نقوده هذا وحلوان مكمل موضوع حزب السياسة ده سلوغة بحو حبراع عن هذا أن كل قانو 4.5 كا وهم أحزاب لو ترتمو هم حد إلا حد أحزاب تا سيدكم يلقاك وديوان قشان أنا قولي كمد ماهي وحد سيدار بتاينا سياسة تكسو كشيك مركع دي مر نظام حزب الله صعود نظام حزب الله صعودا حزب وقليا خاصة ماها إنا كوها دجو أحزاب بدن باسم اسم دونتا مركو كنتوني أفرتا حزبيك لكو صدرين وحد دجوك تلفت فوضان في أيا كلا حولاشا كو جرنا وديك الرور حزبيكي مبادي دي سي عرقتي دي سي إيو برابجي دي سي أتقن عيسى مركو ولي مركو كفير سشا بدن عن كجرتا وباهنا ينام سي عرقنا حديبا إن شاء الله وانا كمين نقنين حزاب تسوصا وان كرت مركو محيطة رجدا هذا السياسة دي صوفتو بارلمان كيسا قالت قيبا كتاي كنتبان عادي حد وقت غير أهرسن
وتكجرتا سياسة مركلة رجعت على المحيط نصرين سياسة لقمة داله قفك انتو بنولي هاي واسيد روح ذو كلا بي كرديسا سياسة دونا واسكا ترتن دورشة دو ترتن وسياسة دو واسكا فرسموي مركا كل دورشة دو صعوته وحن قاد وفكرة هدي إلى هاي وقف ديك هوا ناكسن ومدان ادورة هاي ودى بوسيشة كادي قاد دوكتو كمة تلدتن إلى هاي كاوة الناس وحفو عدكو بدرشو وكاوة ناكسن هدي لهلي هدي آن لهلين ودى أدي آن عين قفك اوه ناكسن هم إلا يقول بولي وكترن تكاسا كقيب قلي دونا إن شاء الله ودو إنا سياسة دا كسي جيرو هذا لو تيرم كلي هاد إيشاك سوان سيالا دي تونات إن شاء الله إن هذا كويت مناد ينا عن كم النقطة أيضاً هذا أول ما تنتى وكل ما تعلن يا حلمان اسمان حاج علي وجودي قد دستور كقولها شعب كبرلمان كصومالي كتر سن هذه هذا أول ما تنتى ورئيس جاس عدنا سيسي مستقبل يعني كنا نسرين أي ورئيس دين لسعود سينا يدين كسوة كل ما تنتين دعو شذا إلى سعود كورئيس جيا هذا أول ما تنتى مدن هذا أول ما تنتى نسرين أدوم شغله